كوبيشن كدورة شوين كسومال لان ايام مقالدة بوي رمي حرنتو قبل كاوضل كوكالا ديراي هول وداي ندي شقاليه كشقين لها ديوان قلين تعود بحياش الدورة شوين كسومال لان او سيديدي لعتنك بيشن ديسمبر او مال نمدا بريتا اكا فرمي دونا قودهان بدل كشمورية دا سومال لان مناسبات دي لغوكا لديرايي وحقوب توكا ها عبد عسيز حرسي ورزامي وكمي دا قود دا قراني كوبيشن كدورة شوين كسومال لان برساب كقبل كاوضل محمد احمد عالين تيم برو يمسول كوهاد لي افكا صدح دا حسب قران اي سومال لان maanta oo bisha December ay tahay 72 waxaanu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka magaalada Borama sida la wada socoteen gobolka Awdal waxa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood 22 ka goobood 17 ka mid ah waxay ka baxsan yihiin magaalada Borama 17 ka goobood oo ku kala yaala saddex degmo kale Lukhaya, Seira, iyo Baki, saaka dhammaan halkan ay ka dhaqaaqeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii soo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta sameeyay sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cilado farsamo yimaada inay xaliyaan dhammaan gaadiidkaas hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka waxaan insha Allah u rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii bari subaxdana lixda subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ah ee diiwaangelinta sidaas ayaan waxaan jecelay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalaha soo iman doonaan ee gaadiidkaas ku soo wajahan yihiin in dhalinyarada soo dhaweeyaan si qurux badan ula shaqeeyaan dadkuna ay ka faa'iideystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo degan oo xasiloon ay safafka u galaan isu diiwaangeliyaan sida iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah inaa arrimo khayr noogu bilaaman saaka way bisha 7 December say waxaanu diyaar u nahay inaanu aan babaxno goobahi ka baxsanaa degmada Borame ee gobolka Seeliya Awdal insha Allah shaqaale iyo ciidan baa idin ku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas waxaanu idin ku codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhaweysaan lana shaqeeyaan waqti ba haysataan ciriirka badan iska ilaaliya muddo ay nala joogayaan waqtigii waa laynoo dheereeyay samirkaan ogaano waxaanu inago degan si wanaagsan hayno ugu dhamaadaan anigu waxaan la dardaarmayaa darawalada gaadiidka wada shaqaala idin saaran hablaa idin saaran qarfaad maraysaan waa 17 goobood ee ka baxsanaa idin degmada in Borame marka inaad ka taxadirtaan wadidiina gaadiidka u fiirsataan aydan hareeraha eegin in ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinii Gursame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.